guddiga nabad gelyada ee gobolka Togdheer ayaa go'aanka ka soo saaray howlihii lagu nidaaminayay tigaha iyagoo wax ka beddel ku sameeyay istaamaha ay ka hawlgali jireen tigaha ama bajaajku maayirka degmada Burco ayaa ku dhawaaqay wax ka beddelka istaamaha waxaanu yiri baahada tigaha lala baxsay suuqa jago waan ogni kuwa guriga lagu xareeyay waa ogni intaas baanu liiskooda qorin gaal ka labada xasho ku banjaray yeyna ka yara amar diidada ah ee suuqa jooga isku xaqoon noqon maayaan waxaan kaga soo bilaabayaa istaanka seeladu halku aan jiray istaanka seeladu waa kararnay wadada yuuro ila dhag xasumeedan arag halkaasii tagay salaama horteed istaa halkan ugu sokeysay dawladda hoose ee koosaar basaskeedu ay ka baxaan dhinacooda waxaa la daris noqonaya tigihiiguna shacabka imin jir intaa shacabkii dee dhakhtarkii qoyar degaa ayaguna waxay la mid noqonayaan abko qolada koosaar bay la joogayaan dalmar cali darmal dabadiisa waxaa ka bixi doona tigihii qaban jiray saleebaan kulul iyo jarmalka maxaa hadhay qoladii maxamed cali libaaxyada dibadooda ka baxday ka baxaya laamiga imal maayaan waanka joogay istaanka balaasa halka wadaadkan kawsari cabdihee waa bortiisaa fadhideen waa ka kacaysaan bridgeka deera bridge afkiisaa tegaysaan afka hore waqooyiga xiga halkaasaa tegaysaan banaanka halkaasaa tegaysaan hoodan qaylo waxay ahayd halkaa waxaadayaashii xanaanaha u dhexaysaa waxay tegaysaa halkaa khayrada sheekh bashiir halkaasay tegayaan gudoomiyaha gobolka Togdheer maxamed ibraahin aadan qabo ayaa isaguna sheegay in la qaato amarka oo heshiiska la fuliyo la diiwaan gelin doono bajaajka intiina halkaa joogta maanta ayaanu heshiiska la gelaynaa laakiin ninka baxsan ama tigta dabada joogta heshiiskaasi ma quseeyo waa laydin diiwaan gelinayaa heshiiska iminka maanta aynu galay marka uu fulo kadinkaa laydinka qaadaya waa tegaysaan waa shaqo tegaysaan waa ku xoogsanaysaan laakiin waxaad hirgelinaysaan qodobadii aynu ku heshiinay maayarku idiin sheegayay waa ku heshiinaysaan ciddii ka baxda heshiiska ciddii ka baxda ee heshiiska ka baxday fulin weyda waa la ganaaxaya dhinaca kalena mas-uuliyiinta gaadiidka bajaajka ayaa iyaguna arrintaasi ka hadlay xukuumadda iyada iyo madaxda iyada wixii ay soo jeediso annaga oo run ahaantii qaadana oo mar walba tixgelina laba qodob oo imika nagu soo baxay oo qura baanu ka cabanayna labadaa qodob waxa weeye istaanka iyagii balaase oo loo raray hawlaha guud oo magaalada dhinaceeda kalaa halkaasoo aanu aragnay inay naga fog yihiin dadkii aanu qaadi jiray oo magaaladiina laga saaray istaankii kale ee hodan oo ahaa saldhigga dhexe agtiisa oo loo raray ceelgoon agtiisa halkii khayriyaddu ahaan jirtay khayriyaddu imika tahay ee taalada sheekh bashiir taasuna waxaanu aragnaa inay dabamar tahay magaaladii aanu isaguna noo cuntami karayn labadii cishe ugu dambeysay ayaa gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaajka ayaa la xareeyey taasoo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa wadooyinka magaalada Burco qaar ku yimaada isbeddel buuxa cabdirasaaq cabdulaahi sheekh adaab sakrato telefishinka madaxa banaanka somaliland sbe channel gudaha magaalada Burco